madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa qasriga madaxtooyada dowlad goboleedkaasi ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ku qaabilay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya Colonel Somath Saruf iyo saraakiil kale oo Mareykanka ka socday kuwaasi oo Kismaayo u tagay ka hadlida arrimaha ciidamada Mareykanka gaar ahaana kuwa howlgalka midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa kale ee AFRICOM loo yaqaano ee ka howlgala guud ahaanba dalka kulankan oo ka dhacay madaxtooyada ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa diiradda lagu saaray inta uu socday howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaanada hoostaga magaalooyinka Kismaayo iyo Garbahaarey oo ah labada magaalo oo lagu wadanay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya inta kulanka ay ku gudu jireen waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii ciidamada Mareykanka ay u dhaqaajin lahaayeen howlgallada lagu sugayo amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyo dib u soo celinta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa saraakiisha ka dhageystay warbixinno ku aadan sida ay u wajahayaan howlgallada ay ciidamada Mareykanka doonayaan inay ka sameeyaan deegaanada dowlad goboleedkaasi halka saraakiishii warbixinada laga dhageystay dhankooda ay sheegeen inay diyaar u yihiin wax walba oo ku aadan sugidda amniga guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan maamulka Jubbaland oo qaybo ka mid ah ay ka socdaan howlgallo dhinaca kale kulanka ayaa labada dhinac waxa ay ku wadaageen aragtiyadooda ku aadan ka qayb qaadashada sugidda amniga doorashooyinka dalka gaar ahaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo Jubbaland kaga dhici doonta magaalooyinka Kismaayo iyo Garbahaarey dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha ciidamadooda ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya iyadoona marba marka ka sii dambeysa ciidamo la sii baxaysa halka kuwa kalena ay dalka dib ugu soo celinayso waxaana dhinaca kale ay qayb ka tahay dowladaha kale ee ururada ah ee ciidamadooda ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya waxaana ay ka qayb qaadanayaan sidii nabadda guud ee dalka ay gacanta ugu soo celin lahaayeen ciidanka Soomaalida ee ku sugan guud ahaanba gobolada dalka Cumar Guxuurbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.